sida kale waa nabad, galbeed baa ka yimid, barwaaqi ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol. Fikradda guud u maranaya saddex qodob xoogay noo saara dhibaatooyinkana haysta, si aan uga baxno dhaqaale xumada iyo tirada la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxay ila tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helno. Isbedelka cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay labaha, mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilli guddi jiray wuu daarinaya. Dhibaatooyinka sanadahan in haystaa waxa weeye dhirta oonu ku noolahay, iyo ugaadha, iyo xoolaha, iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob, sida ay hawadu waqtiga ku baagatahay. Maalan soomaalidan waxaa jira cawsha cawdku xud ugu eega oo ma ogola maqashisina ku dhaalta abaar. Dhirta Soomaaliland ka baxda badankeedu garoorka, quraca, maraaga, sogsoogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uuman ka tuuran. Bisha la yidhaahdo inaga inagu beged March, xagga kalena absoomaaliga seer mawidada oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshiidka 180 habeen ku soo dhamaata ixbiro ayaa dhirtooda waxay turtaa manka fertilizationki. Hadduu bishaan rubeeri waayo shantaba ka casho, dee waa dhimanaysaa ogxanta dhirtu. Marka waxaa jirta galaalkii oo sii yaraanayo sii engegaya, quracii oo sii engegaya, dhirkii dar dhirtii dalka oo sii baaba'aysa, xoolahiina waa la mid. Dadka maskaxoodii ninkii reer miyiga ahaa markuu la xadoonka ku sii daynayo oo maqasha ku tala galay way wadaaratay bishii aan dhaqoysad u dhaaf dhiriq ma leh national tana abaar bay ku rartay ugaadhi waa la mid. Marka isbedelka roobka markuu doono u daayo, weliba si hore aanu u daayn si cumuumee laga yaabo inuu meel maro, in yar koobar inuu maro leh yar wada waxa soo kordhay. Marka waxaan u baahanahay wixii biyo cirka ka yimaadeen waxaan jirin biyo waa soo badan u filan ma jiraan. Jalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka miyiga waa laga soo dhamaanaya. Reer miyiga markuu meel kasaga gala waayo xoolee dhammaada aanu kana abaarabo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuu buu ku soo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kasoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaan ugu daran dadkiiba biyaha. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta, haddii loo jiro gaarigaari saar xoolaha loo saaro magaalooyinka gaarigaari saar. Marka waxaan u baahanahay magaalooyinka inaan u qabano biyo badan dad ku soo ururay. Soomaaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale u akhra dadti, magaalada Burqo iyo Ceergaab inta kale u akhra dadti, waa gaarigaari saar ku jira. Meelihii dhowaa laga soo qabanay bay baahantay. Marka dowlad ahaan wax noo bariyo la siiyaa inaan wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabano, biyaha cirka waa qodob waa ogyahay qoladaha hawsha wadaa dadkana waa ogeysiinay. Ka labaad waxaan ku tali lahaa in xoogga la saaro in maskaxda si aan u fikirin attitude-ka wax laga bedelo, oo kulli qoloyinka anigo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ina daada ah maskaxdoodu geen iyo ari iyo gabay iyo garoor bay ku eg tahay dhalinyarada in loo bedelo in xagga badda aynu u guuri karno maadaama cimilo isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo oo dadkan oo hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan inaanu arrintaa maskaxda loo jeedinin waa soo jeedinay. Saddexaadna waxaan oran lahaa in layr jaban aynu dooran layrka si kasta aynu u marayno. Haddaynu kan Ethiopia ay ka yimanayaan Afrikoona qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhali karayno ka cadceeda, waxaynu u baahanahay in helo layr jaban, layr la-aan ama ayrati la-aanna meel gaari mayno. Aru saddexaas aan lahaa dushaa laga ilaaliyo, sidoo kale waa nabad, galbeed baa ka yimid, barwaaqi ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol oo iyaga ku kobanoo sidaan u dhafo hargeysa badankiisa aan soo gaarin.